gabagabadii barnaamijka heesta ugu dambeysa barnaamijka aan uga tageyno waa samaha ila doon waa wanaag la raadi aad iyo aad marka erayadii laxankay ku samay abaan baarqaba samay muusigada ustaas xayato aad iyo aad muna maarisne waa codka ee ku luuqayn doontaa balse ka hor guud ahaan barnaamijkii fankii iyo suugaanta oo toddobaadkan gacan weyn iga siiyey inaan soo saaro ustaad yuusuf muumin suuxaayo anigana aan tabinayo dhanka kaamiradana ay joogaan cismaan abke maxamed markeysi imaam muslimo qeybaha hore nagala shaqaynaysay shugri annagoo isku duuban oo muuse uu farsamaynayo waxaan idinkaga tegaynaa heesta samaha ila doon iyo muna maaris nabadgelyo
Sidarawana ilang karo, talay baby samlaha ilang ton. Sidarawana.